شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قالوا يقولوا هذا ما تلمل بدون إذا تكشوفتان أولا شنبرير بروق وإذا نده سكولانتو وعن أو نكسن ما أنتو حربا كويك فيديو إن أنا إذا نشر قريو وحاجر طور دور قفود أون أن ربا نام حال لها إيشي يقين وفان كيكا كميدة ومقدشة تشوغو وأن ربا قفت أتو أنا أدرو إيو حاجران إن قفت كاله وماراك تيشي لهم حال لها إينا قفت كاله وحاجره oo maartay ii sheeg maxaa la dhahay NN qoftigu guuleysatay ay helayso giftigu waa saddex party two party laba gabdhood ay kala aadaysa oo alaabo iga soo dalbaday markay gifti ayaan u raacsiina eena hal gifti ah haraayo markay halka gifti haraayeen waxaan rabaa qofti markaas ku guuleysato kale waa su'aal su'aashaas qofti ku guuleysata ayay helaysa insha Allah biinalla okay laba gabdhood ayaa joogto sidan idin sheegay Muqdisho alaabo ii soo dirsadeen alaabtan u diruya marka een ishig maxaa la dhahay een gift ayaan rabaa inaan u saaro hadii aad yiraahdo laba xabo waxaan hayaa een barfuumkan American ah oo ki balanbalista ahay een ishig hawa kan aha aniga haysto sidaas ayuu igaa barfuumka sidaas ayuu igaa aniga haysto marka aad u jeclahay aragtiisu degan tahay mana ka go'eyso marka een midkas balanbalisto laba xabo ah labada gabdhood ayaan kala siina waxaan kala siina oo kale alaabtan oo een Mac iyo Bartik Star oo Markino collaboration ay ku sameeyeen marka hal xabo Aisha rooga een maxaa la dhahay kan ayaan siina hal xabo Aisha roogana Aisha roog aniga markaas aan soo iibsaday ayaan siina waayo alaabtu waxa la iga qaadoya si kuug ayaa la iga qaadaya marka Aisha rooga aan isticmaalay hal mar ayaan isticmaalay oo kaliya I believe laba jeer aan isticmaalay een still CDC wire marka een kan aan ku daraa marka ugu dooro een nasiibkeeda qoodi ku soo kan isticmaalo qoriyara laba jeer isticmaashay okay labada rosetana laba roseto oo waxa waaye maxaa la dhahay oo hal color ah waaye oo guduudkaas ah marka labadoodu waan u kala diraa intan waa xawaaye iyo waxaan u sameynoya een maxaa la dhahay maxay heeto Aisha Rogan oo Stella eh oo laba color eh maxaa la dhahay ii sheeg purple blue oo shiny eh iyo brown goldy akaas ah combination Stella ayaan ka soo gabay so marka ii sheeg maxaa la dhahay labadooda ayaa u kala saara nasiibkooda qofba colorku ku soo aado een maxaa la dhahay ii sheeg waxaan hayaayo kale American rosette eh ayaan dalbay oo iyaga markaan u dalbay waa laba xabo kala nooc ah iyo laba xabo kala nooc ah intan wixii u socota Soomaaliya u socota markay u tagaan iyaga ah bay barira ah maratu waxaan soo dirtay dhahaya insha Allah so marka kan waa scribe face waaye ee waxaa la socdo saddex xabo bluetooth ayaa la socoto waxaa la socoto ballad oo waxaa la socoto balladkan oo waxaa la socoto Jeffrey Star ayaa la socdo marka intaana su'aal ayaa jirta marka oo aniga marka inta badan aan qadka soo dhigo waxaa jirto shan shay oo shanta shay aniga inta badan aan isticmaalo oo aan mar walba aan ka hadlo qolkaan ka hadlaa in YouTube ka soo dhiga waa ta shanta shay oo wajiga bleaching gareeyayso oo waxyaabaha naturalka la cunayo gabadhii ku guuleysato isla markii su'aasha ka soo jawaabta Facebook ama fiirin karo ama YouTube kaad ku soo qoraysa ama Snapchat kaad ku soo qoraysa labada jeer labada meel ayaa ku soo kala qoraysa hadii aad yiraahdo hadda maxaad iga sugeysaan give away insha Allah bi idnillah waayadii hore ma record gareen jirin laakiin maart Snapchat kaan baan dhigi jiray now laakiin waxa waa video inaan soo saaro waaye gabdhaha maaragtay gabdhaha u socdaan ay yiraahdaan anaga miya tolo qofka iyo si surprise oo ugu tago intaana inaan rabo aniga inaan bixiyo waayo kan blood waxa waaye ii sheeg ee ki dawada lagu cadeysanayo waaye ee maxaa la dhahay ii sheeg uu si chalate sin yahay ee kambeni oo aan maxaa la dhahay aan ku xiranahay
ayaan ka dalbaday waa 3 xabo oo isku mid ah marka wax badan aan dalbay oo gabdhaha aan u dalbay marka een waxa jirto waxyaabo oo markino oo iyagana gift ahaan ay iigu soo dhigan gift ahaan marka wax iigu soo dhigan 3 xabo iyo kan iyo alaab kale oo aan qarsaday baloodkan oo ay sharuban waan ku daruyaa oo maxal dhahay waxaan heystay midan heystay mid kala rabi inaan dalbado midkii kala aan dalbaday wuxuu iga noqday key aan heystay exactly ayuu iga noqday marka een ma rabi inaan celiyo waqtigeedu waa la soo dhaafay oo aan celi lahay marka waqtiga la soo dhaafay maadaama ay jirto then waxaan go'aansaday inaan give away ku siiyo soo hadda maxaa sugeysan walaashay barir barwaaqo idin dhahayso intaan dib dambe ka kulmeyno fi amaanillah allah ma caad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh شكرا يا رب شكرا يا رب يا خالق الأكوان يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران شكرا يا رب شكرا يا رب